waddada ugu bax oo ka dhacday magaalada Geesa ilmo yar oo ilaa shan jir da'diisa lagu sheegay ayaa habeenimadii xalay laga xaday guriga niga dambeeya oo ku yaala xaafada Xeero ee magaalada Hargeysa waalidintii iyo ehelka ilmahaasi xalay la xaday ayaa wax ka weydiinaya bal sida ay dhacdadu u dhacday ilmaha yar weyn arkayna sandaqadu waa taa waxaanu arkay jinay Tuug sandaqadu soo dhaca oo xada maacuunka yaal ama mobil ama lacag doonaya ama shandad wax ka duwan baynu aragnay way nagu cusub dhacdo cusuba halkaas sandaqada waynu arki doonaa waxa banaan daaqad ma qasbaa lagu gooyay deetan raadkiisa ka minay subaxdii hore waynu arnay laba nin baa meesha galay halkaas saatan waa jiingad ma qasbaa lagu gooyin karaa halkaas laga soo bilaabay waa la dilaaciyay daaqada waa la saaray almacne ruux halkan mari karaa way yar tahay sidana lagu yiri ruuxaas operationku waxaan leeyahay horu albaabka u arkay halkaasuu gacanta ka galay albaabkii waa la furi karaya halkaasuu ka gaaray caruurtii iyo reerkii halkaasay wada hurdeen hadday hurdeen qolalka waa la galay qol ay laba caruur hurdeen ayaa mid la qaatay inantaa mumtaas maxamed xasan waa la qaatay waalidka waxay tooseen waagu marku baryay salaadii subax baa la toosay waxaa la arkay albaabkoo furan deetana sidii loo caadiga ahayd waxaa loo qaatay in la xaday guriga xadmihii way ka weynaato caruurtii baaba qaar la waayey wax kaba alaabo la qaaday iyo waxaas waxba kama jiraan hadda caruurtii baa la waayey dhibta waa ta sidaa u dhacday waa dhacday nagu cusub waa tu aad iyo aad u baahan in cid kasta ay ka howlgasho oo maanta codka iyo sawirkaaba arkaysaa oo somalilander ama islaama inay ka howlgasho hawshaas iyadaa laamaha dowladda waanu wada gudbinay saldhigyada iyo gaantaroolada sawirka noocaasa waa geynay markaa deetana insha allah iyaguna howlo badan bay ku jiraan markaa ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu badbidiyo inuu bidhbidhiyo hawsha iyada ah iyo kuwa noocaa samaynaya in ilaahay dad ka soo qabto rabbil caalamiinka ayaanu ka rajaynaynaa arrintaasi saasay u dhacday waana wax argagax leh oo maanta hawsha halkaa ka dhacday waxaynu arki jirnay dee libaax baa ruuxu qaadan jiray ma inaan arag dhib sidan oo kaleo inta gurigaagii lagugu soo galo caruurtaadii la qaato mayna arag hore umaan aragano anigoo ciradaalaho intaasoo joogay markaa deeta dhib kastaa way dhacday laakiin tani waa tu uguba waxaan leeyahay dadweynaha farrinta aan u farinayo waa arkaysaan siday wax u dhacayaan wada boolis wada milita kulli hala wada noqda si ay dhimaydhan waa la soo heli karaa haddii aanu somalilander ruuxaasi hadduu yahay iyo hadduu ajaanib yahayba waa la heli karaa hadday ree hargeysa iyo ummadda muslimiintaba kacaan hala kacaan leeyahay dowlad iyo shicibba hala kaco war dheer iyo war gaabanba ha lagu dhaqaaqo inanta sawirkeedu waa kaa waa mumtaas maxamed xasan markaa in waalidiinteed hooyadeed iyo aabaheed haatan xaggay ku sugan yihiin hooyadeed iyo aabaheed hooyadeed tii ugu hor aragtay bay ahayd meesha waanay iska xanuunsanaysay marka hore xalayba iyadaa dhakhtar la geeyey deetana hawsheeda way badantahay imika way jiifta halkii ay ku aragtay ku ogaatay bay ku jiifta aabaheedna dee markuu cararay sawirkeeda iyo imika yarboorka baanu agtiisa kaga nimid ayaydeed hooyaanahay anugu ayaydeed hooyaanahay reerkaa nabad iyo caano seexday ee nabad geliya ku seexday ee caruurtii inta jinga aqalkii wadanka arkay aqalkii in la dooxay sariirtii ugu dultagay caruurtii in la waxaan doonayaa la soo qabto ilaahayna ha bidhbidhiyo aamiin dhaha raad iyo cid ilaa haatan loo tuhunsan yahay ma jirtaa oo la isodhan karo way ilmaha yar way qaadeen oo kale weli imika cid ma hayno ilaahay idamkiisa ilaahay baa biicin ilaahay baa biicin imika cid alla cid aanu ku sheegno ma garanayno laakiin waxa weeyaan in dee dadka la baadho oo guryahan ku dhadhowey geydharkee maran in la baadhoana doonayna axmed maxamuud yuusuf telefishin kasaab hargeysa hadda waan jimicsadaa caafimaadka charger ma haysaa ha xaajo tiyara iskuulkii maad geystay ha haye charger ma haysaa charger ma haysaa ma haysaa charger ha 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 casuumadii baan joogaa casuumadii suuq suuq Hello. Hello. Charger my son. Wani ma ha ka qaldan maanta dhan telefoon baad ku hadlaysaa. Charger no wa noydiinaysaa. Aniga hayla yaabina waxaan isticmaalaa adeega Murad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo kaliya. waxaad isticmaali kartaa adeega muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya hadal oo hadalin